جمال عثمان عبد الله وكم من نقضيح الدبان نظر قولها الديغان كي عاصمة هرقيسة أيهو مهد علية دويني ري سومالي لان او دورتي ينو كم متلو قولها الديغان كا ايه هرقيسة كنا دورتي فكر كيسة سياسي كا هل ديبان جمال ايه الشيقي ان بلشادة دورتي يقودهان بشعب كرير هرقيسة وو اديغي دونسي هبسامية اسلامر كان مسؤولية دا كدالان زحل كاسي وو قودن دونسي فيعن وحان سي قود jamhuuriyadda Soomaaliland ugu mahadnaqayaa sidii nabadda lahayd sidii deganaashaha lahayd ee doorashadii nagu qabsoontay waxaan leeyahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay quraankiisa wuxuu ku leeyahay shakartum laa siidanakum walaa in kafartum min caadaabil shadiid haddii nimcaan idin siiyo oo nimcada idin siiyo adigu mahadnaqdaan laa siidanakum waan idin kordhin doonaa sidaa nabadda ee doorashadii nagu dhacday sidaa wanaagsan ee wax walbay nagu qabsoomeen waxaan leenahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadle ilaahay haynoo sii siyaadiyo nabadda waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaano ama musharixiin annaga naga dadaal badnaa baa jiray musharixiintaasoo nasiibku aanu u siinin inay soo baxaan annagana qadarkaana keenay iyagana qadarkaa reebay iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida niyadsamida leh ay muujiyeen iyagana fariintan u diriya waxa weeyaan haddii maanta aad weydeen beritoole ayaydun heli doontaan mustaqbalku maalin keliya maaha mustaqbalku wuu socdaa siyaasadduna waxay leedahay inaad marna hesho marna aada soo baxda ayay leedahay dhammaan shacabweynaha Soomaaliland mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baan u salaamayaa taageerayaasha saddexda xisbi ee xildhibaanada taageere soo saaray iyo inta nasiibku muxuu hayay soo saari waayeyba waan salaamayaa waxaan leeyahay Soomaaliland way guuleysatay dhammaanteen waynu wala guuleysanay. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga ee 7 News, Hargeysa.